Fayinka ciidanka booliska Soomaaliland Faisal Xiise ayaa ka hadlay reer deegaanka Koonfurta magaalada Hargeysa oo gurigooda la gubay. Isagoo ka hadlayna waxa uu yiri: "Xalay oo bisho ahayd 6/12/2018, qoraysa cad ahayd 8:00 habeenimo. Waxa dhacday fal aad u furxun, aan wali hore ino soo marin. Falkaas oo ahaa reer deegaanka Koonfurta magaalada Hargeysa, halka kontroolka farweyne agtiisa ayaa la soo weeraray. Reerkaasi waxaa reer Hilmiib u ahaa. Waxaa lagu daadiyey shabl jirikaan oo bisool ah. Rasaas waa lagu riday, dabna waa la qabadsiiyey. Falkaas waxaa ku dhintay 11 neef oo ari ah, 8 neefna waa dhaawac. Gabadh uma lahayd oo reerka degeneed oo islahayd waxaa ka carar, iyadoo lugbi ka jabtay. Ciidanka booliisku markii warkaa uu soo gaaray waxay si degdeg ugu baxeen goobtii dembiga iska dhacay, waxayna gacanta ku soo dhigeen hal eeday sare oo ay booliisku gacanta ku hayaan. Baalista ka hor dhici mayno, laakiin xogta la soo gaadhay ilaa iminka waxay sheegaysaa in falkaasi ula xidhiiday qulan dhul. Kiiskaas si mugla loo baarayaa. Waxay kasoo baxeen dib baan kasoo sheegaynaa. Hase yeeshee waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliland, waa nimanka falalka noocaasa ku kacaya inaanay dhaah laga qirsan doonin. Kuwa falka sameeyey mid baa laga hayaa, inta kale waa la raadinayaa, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Qofku hadday wax ku dhacaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu booliiska u dacwoodo, inuu wixii ku dhacay u sheego, laakiin maaha in sharciga gacanta lagu fushado. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacaag, Star TV, Hargeysa.